kulanti waa aanda odayaal kusoo dhawaada barnaamijka aanu ku talagalay inaan kaga warano barnaamijka barnaamijka waxa marti igu ah sabaad maxamed abdi aanu soo dhaweyno sabaad kusoo dhawow barnaamijka iyo libaas tan cable ma sha Allah ma sha Allah nimca xasan aad baan idin soo dhaweynaya waan dhawahay shaqaalaha ayeen maxay ahay astanti fiin aad baan salaamayaa dhamaantii wa mahadsan tihiin ma sha Allah ana waan dhawahay aad baan maasanta waqtigaaga qaaliga barnaamijka soo saarayna oo kaga mahad celinayna waxaan isku gudagali doonaa barnaamijkeena durbaanka halkan boo diyaarinaa ugu yahay brown brother adii kala duwanaay aad ka macaanana waad inoogu dhufan doontaa oo horeyn su'aasho horeysan duuninaa ku idii waxaan qanaasaa sabade waxaad naga horeyn doontaa muddo intee leeg baad ku guda jirtay brown burke iyo shaqadiisa waa si fiican macaad baad mahadsan tahay waxaan ku guda jiraa muddo 14 sano meelaha ayaan inshaallaa umteed badan marka ila hadda waan wadaa wadaa Brownburgo ma waxaan oran karnaa dhankay buu ku jiraa ma dhanka heesaha suugaanta xagu ka soo galay ma dhanka heesaha ma dhanka gabayga horta kulli Brownburgo waa gabay suugaantuna de way farqi badan tahay suugaantan uu baa kol cod gabay loo sameeynaayo hooyalay laga dhigaa waa murti qofka duu hala buur yahay kol hooyalay buu gabay ka diyaarin kara kol buraanbur buu ka diyaarin kara kol maxay hayto maansu ka diyaarin kara marka dhamaan maansadu marka ugu horeysa waa geed kaliya to la yiraahdo abwaanimo qof abwaana uu baa de wax sameyn kara marka anigu waxaan hay gabadha abwaanada waxaan hay heredity baan isaga leenahay inaanu gabeyno inaanu heesno hooyadeed ba gabayahayd habraahay ba gabaya arteeda qaar laga yaabo kale inay gabiyaan way jiraan marka hiddi tuban isaga leenahay marka salaajigeed ayaan anigu ku bilaabay anoo yarna waan deeska buraamur jiray waan gabi jiray waxaan sameen jiray fariida barigi dambe weynaadeen inta shaqo ganacsi baa buu noqdayo waxyaalo loo baahay markuu noqday aan arkay bulshadu inay u baahan tahay anada halkii kolba aan deeka sameeyo waxay haytooy ay xiisa gelinaysa dadka salaajigeed baan haytooyin inaan tumarkay soo galayso oo kale waxa jira Brownburg lottery ha bal kaaso kala noogu dhufan doonta Brownburg markay inta soo galayso leer waatan aroosadii dhalada markan joogno hees baa loo saara heesaasi waa heesada ay sameeyeen fanaaniintii abwaanintu ay deelasa taageerayo maxay hayto deela sameeyay dumarka hees hadan doona wax maba joogtid baday hudheel ma joogtid ama reerku aba iska sheekada wax lagu oranaya hees lama saaray wax la doonayo inaad adigu soo dhawayso haye taas oo kalena way loodaagana bulshada gabadha soo gelbiyay guud xariiray gayaankeedii baa helay ay guud xariiray baa helay halaalacley dumaray ay baleeyay adanku hawinahay gabadha soo gelbiyay guud xariiray dibaa helay waatan lagu soo dhaweeya kulli dawa hawlo badan oo heesad badan laakiin imi ka marada taas u baynu saarnay way jiraan laakiin qaar kale marka adey lagu soo dhaweeya marka saasa lagu soo dhaweeya arosada waa markaan miisi jirin ee hudheel la joogina ee arosada ay taado ama sheekad baan ama dad culimad baa ku badan dad badan iska dhal wadaada dad badan isku sidiga ba jecelayn hawlo badan baa iska jira mar baan dees kala baxnaa ba Hargeysa iyo CDO waxa soo dhahowd guntiyo meelaha hadda gobolada iyo meel kale aanteed aan tagnaa marka aroosadu deesi un baa loo soo galbiyaayo marka la yiraahdo aroosad soo galsay hawl kale kugu socoto adigu heesaha iyo qarnimidan baa loo saara waxa la yiraahdaa naagyaariyey gaariyey gaariyey gobti inaan kuwa geesigii golka dhalinoga oo inaan kuwa geesigii guusha keeni jiray
أوجيني قال عقتي يهدنا قيل بيحنو جا نايانو كودو منو يانو كادو مارين أوي كودا تهان رجعي دي جواد بحشان أدنى دقال أي سوا دايه وين كسيرة صعنا صما انت رجاي يا رجال بانكو عليني يا انكو واجهسيو وقب صردشي او جسيو جهسيو جس جس دالي ورجسيو وحبها جسبوها قرتو سقوي النقدال لو ملح ميشرين دومرنا تي غوغل خرحون وكا غور سنشيري ادنا سيدي سيهي وقعان قادقة حريدا ايجي سيويل كيهي وقبا دايس قابشين واقيا يقلان شاهاي سنو ايون دوهو قبتان قاما هاشكي يقو روح دوا قالي هو يديد هيبانا لو سيهي يشرف ديها غوغن تهي ايجا هيدوه دوا قارلا حيبيا صعب ان كلي انن كاين انتو دي دقم با اسكي جيرا مركان ديرو سيده جوغنو حد يشير مركان ورو سيده جوغنو كلي دقم با اسكي جيرا دي لبا رير با ميشي اسكو يمي لبا دا رير كل با ميد با لا امانيا مركز ما كان أنتي أمانتو إنن كي هدا دماني ويدو حبلا جوار كيا قف جالس كلو خو وضع أو دهير كي بابا دهورنا يا دي كبر دو حاجة سوير قبيلة ينس حاجة سوير بدن سا مركز هدا صدوه سوق هذا وين صدوه سكلا سوق هذا هدا دينن كسوق هذا وين دينن تنا سوق هذا هدا دينن كقبيل كود سوق هذا وين دينن تقبيل كيدنا أنت بدن أنت بدن عراسي ده مركز لا تشوجو إنن كي إنن تغير كودا قبيل كوجا إنن تهوية ذي إنن كهوية ذي وحاسو نمبا قبيلو دو دو لاتريا برام برو تازو كلي محاوة كينا مدو ننكرتا ان قبيلو دو دو اوكلا لغو امانو ان وحا كينا قفل بورتا دي وحو كسو تشيدا بيل بو كسو تشيدا يا قوش بو كسو تشيدا ان انان كستانا دي رير كودي باو دا ان انا بحبين دي نوغو قرح بطان تحاي اما كامان مارك لنا دو عاوة سعد مسيو اربا لوتو ميا مسعد مسيو عدقل وقلا لوتو ميا rer ki inaan career koodi gunto ka soo ruqayaa oo soo diyaar garoobaya inaan koodo inuu ka geejo ciyaarta de dadkii hadii aan waxaan ku dhayn marna reer hebelow la oranon cid garihii de waxaan ku sacabka iyo waxaan ku dhayn sawirka loo muujinin marna de inaan career koodi cid ka sabax noqoti aan loo muujinin halka waxaan ku curuf ba ka imanaya marka waa inaad labadii reer cid ka sabaxaadaan habeenka isku midka yuun bay noogu yaraa habeenkana de waa waa dambaatiyo oo sheedo wax markaa yaalun baa hadan laga hadla laakiin arooska sharaftiisu ama qacdiisu ama diirinaantiisu waa labada qabiilaysu yimaada yani reer ba aya keenta in hadii 12 ka ahoo inankii inaan si shaqsi u la amaaniyo de labada qof ee shakhsiyadooda wax macnaama sameynayso laakiin mutalan ariga markaa la joogo dhan mutalan ayeen de reer shaqsi xaqoolisteed oo dhan hadii la doono dadar baban dalban kara la saddex daabeen isku xiga habeen samroon baban nahay de qofka ayaga neesis anagu reerkii ku dalbad mudabeen kaala qolo tahay habeen samroon baan nahay habeen hawiyo habeen isaqban dam dunay habeen ka dambada arood baan nahay waa bade shaqadeeda ba saasade ka habeen ka daarud weyn daarud ka macaanaysa habeen ka hawiyo hawiyo ka macaanaysa habeen ka reer shaqsi xaqoona sideed reer shaqsi xaq soo marta sidan qaalibka ama inoo dhaqanka ama dadkeenu de isku deegaana wiin isku dadna wiihiin reer shaqsi xaq oo kale markaan waamaanano gabar kasta oo deetu angareen uma sheegin laakiin gabar kasta oo durbaanto mata oo socoto la soo dalbaday markay ducada dhameysay in kayeen tay u ducayso sadahi xiriirina ay kala gudoontay tiraa sadahi baan mahay intaas uu ka marto waa inay reeraha dusha isaa qoranka Soomaanta isaa markay deedna ka amaanto reer kasta meel la deey reer ka inanka qoyskiisa kaliya soo raaci karo asxaaba la leeyay ehelo karo reer kale baa la leeyay intaas aad lagu mafsuudaya si fiican baa loo soo ciyaaraya marka kale gudoomiye fijaamada oo kale waxa jira labada sadahood brand lottery ha balkaas oo kale isaguna ka hadayn ku dhufana waxa la oranaya
لا قدوها ما قدوها ما قبا ليه هويدد قدوها ما قدوها ما قبا ليه هبريرتد وقدوها ما قدوها ما قبا ليه إددد وقدوها ما قدوها ما قبا ليه أيدد وقدوها ما قدوها ما قعل كودقا حاليقا وقدوني قدوني حي وقدو ما قدو ما حير يلا صوغن جواي او قدوهوني قدوهوني حيد يالا صوحو جنجي مي ايدي نما قدون تنقعما دير اينان كاييغا او قدوهوني سعب او قدوهوني او قدوهوني او قدوهوني اوكي قلبي كوية دا كلادوين برامبرو دا كلادوين تامر كان كغني معنا برامبروكو دنك جناحسيق او كلافاي دي ملي يحيبا لوران كرا بقولكي بقولوا شيء آدي آد وحكم حي توي فايدة بدن إلى هاي بنو جم هذقنا شدنا إن ما ضيها بلا نحن لنا الله يسبرك هيو اللي هي قصص بركيسن أنت بلا عرف كان أنا موتني عرف من سنة الله سين أنت عيسان إلى هاي قصص بركيسن أكده ها إن أنت ما مكوج ذي شرتي برام بركو حق بضو الله كل أنت مجرى ما هي هي مركيسة وحمشكلة ده أما عشان على قبض هو يقصه وحكم وشهدي على قبض يقصه وشهدي ما كان كرو نوان كوكان السنة تذكر قفكي ده إهل كام إسلامي ده نوبه دينا معاونين ده وحيسن وان وطبرنا وحن كل قارب بعد ذلك وش وطبنا وحول بده ولا تين بده كوي نلام سل على مكان وكان حس كلام وان كوكان السنة وان وصو بحيث وتنا ما كشرف ونا نكو قبل مو يعني واحد يبون قصو قرا ما عبشة مشرتو سبب إنت أمرك إنه كجني مع نو برامبركي وقت يده دم بع عروس كان كده برامبرك ده إنسان كله حشره سعدو تورتان عروس يده وأتك قاعد يده أذكى كله عاد كده فتيد مركم حاكم إذا أساس ويشرين وانو قادنا طن دونو دان ثانو قادنا طن دون هيس عادي انو قادنا مركا قاريس شعيلة ده كده هيس شعيلة مركا وحن نوصل قمن دونا هيس تلورين شري وحد لعاي وحد لعاي دولي Oh my.
dadku deewa iska dhalinyaro imi ka joogayo heesa aad buu iska xiseeyaa waliba de waqtigeed iyo goob aroos markaa la joogana een waqtiga inta ugu dambeysay de kulli heesba lagu qaato markaa heesta inay deegaan durbaan ku tunto iyo inuu de CD gu ka baxayo halka laga dhigayo lagu jaasay mid u bay noqonaysa marka taana waxaan ku dhigi doonaa sida dalkeeno hooy dirado hayso awadu dhoogla qalbiga deeqde darenka sabadi markay intaan kaga nimaadno ciyaaro xajira hilileey iyo laboodo sax taasoo kale mar gooni leedahay sax maxaa tiraadaan taasoo kale markay ciyaaray waxaan leenahay kulay mudbeen ku soo qadanayadana waa ciyaaro ugu naxbado badan ee lagu maray dalayda lagu ha dalay dilo doonso waxaan ku leenahay seefa la qaata waa ciyaartu ugu madalada badan waxa dheer muliyar ka soo qaadano waxaan oranaynaa sida tan way yahay sida weeye hooy sabadi brambur kala duwan heeso brambur inta balkan ay noogu soo gudbisay waqtigaaga qaaligaad barnaamijka soo siisay inuu kaaga mahadcelinayna waxaan u joognaa gabagabadii barnaamijka dadkeena daawanaya maxaad ku dhiirigelinahayd amba talaad halkan u marin lahayd masha Allah waxaan ku dhiirigelinayaa horta aad baa mahadsantahay idinku anaguna waxaan dib u wadaagnay wax kulan ugu sharaabo waa shaqadayadii waa hawlahayagii iyo heesawleedadayadii bulshada iyo dadka nadaawanaya waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin taas iyo waxaan kula waxaanleenahaynaa iyo maawladeena aad baa mahadsantahay daawadayaal intan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doona waxaan idinkaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.